garoonka kubadda kolayga stadio wish x stadio lujino ee degmada abdacasiis ay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane abdirahmaan umar usmaan ee jeneeriso ku daafuray tartanka xiisaha badan ee kubadda gacanta oo loo qabtay degmooyinka gobolka banaadir kaasi oo lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada waxaana tartankan u soo daawashay tagay dadweynaha u tira badan oo ka kala yimid degmooyinka muqdisho madax kala duwan furitaanka tartankani kadib ayaa waxaa ugu horeen goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Cabdiciis iyadoo tilmaamtay in sportiska uu qayb ka yahay horumarinta dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada. Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Cabdiciis waxaan ka codsanayaa inay soo dhaweeyaan degmooyinka 17ka gobolka Banaadir inta ay socoto ciyaartaana waxaan rajaynayaa inay hufnaan iyo nabadgelyo ay ku dhamaato. Waan soo dhaweynayaa, salaam aleykum. Gudoomiyaha sportiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yawro Wish oo dhankiisa madasha ka hadlay waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'antahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta sportiska caasimada. Tartankan waa tartan muhiim u ah gobolka Banaadir, sidaa la socotana maamulka sportiga gobolka Banaadir asagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka Banaadir wuxuu sanadkii abaabulaa tartano kala duwan. Waxaa hadda noo soo socda bil iyo bar kadib tartankii ciisaha lahaa ee dalka Soomaaliya qiimaha ku lahaa ee kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan aaminsanahay in degmooyinka ilaa hadda ee diyaar garowgooda oo socda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ee jeneeriso oo granite meesha ka hadlay waxa uu tilmaamay in magaalada Muqdisho ay ku talaabsanayso horumar kala duwan oo dhinaca sportiska iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Waxaana uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in la horumariyo fursadaha kala duwan ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Tartanka kubadda gacanta in dib loo soo nooleeyo tartamadii hore la qaban jiray la qabto waxay ka tarjumaysaa aragtida maamulka gobolka Banaadir ee ah in caasimada ay ku soo noqoto sidii bartamaadkii ahaan jirtay la tartanta caasimadaha adduunka sida ay ku noqon kartana waxaa waaye waa bulshadeeda iyo dhalinyaradeeda oo gacmaha isqabsaday oo muujiya caalamkana tusa sidii ay ahaan jirtay si ka fiican oo ka qurux badan inay tahay. Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.